muuqaalkan idin muuqda waa saddex wiil oo walaal ah isla markaasina xanuunsanaya eebana xuskoodii uu ka qaaday muddo dhowr iyo toban sannadooda ayay ku xidhnaayeen geedkaasi aad arkaysaan iyadoo sidoo kalena ay dhibaato weyn ku haysay qoraxda dabaysha iyo weliba roobka bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka wadaamago oo ugu horeeya sheekh maxamed bile ayaa waxay ku dadaaleen sidii loo samayn lahaa hoy saddexdaasi wiil ee xanuunsanaya lagaga xareeyo dhaxanta roobka iyo dabaysha waxaana iskaashiyo fara badan oo ay ku soo ururiyeen dhaqaale aan aad u buurnayn kaasoo saamaxay inay ku bilaabaan dhismaha guri la doonayo in loo dhiso saddexdaasi wiil ee xanuunsanaya haddaba sheekh maxamed bile iyo qaar ka mid ah culimaadiinta deegaankaasi wadaamago ayaa waxay ka warbixiyeen saddexdaasi wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya iyagu guud ahaanba muslimiinta caalamkana ka codsaday in wax lasoo taro dadkaasi eebba xuskoodii uu ka qaaday halkani waxa weeyaan gurigan la dhisayo eed maanta seeskii la wado ee aad aragtaan waxaa loogu tabarucayaa oo loo dhisayaa niman walaalo ah oo afar ah oo saddex dhirta ku xidhxidhan tahay oo marka aad arkaysaan saddexdaa nin ee mid waliba geedka ka laalaado iyo mid isaguna ku dul xidhan oo haddii alla ka dhigo walaalkoodaho iyaga ilaalinaya waxtarkooda kuwaasoo u baahan caafimaad in dhakhtar la geeyo oo waa saddex nin oo wada waalan oo saddexduba xidhan yihiin iyo in hoy loo dhiso meel ay kaga gabadaan dadka kaga gabadaan oo hoya oo dhaxanta iyo dabaysha ay kaga raystaan sidaas laajigeed halkani waa degaankii wadaamagoy waxaanu markaa go'aansannay markaanu aragnay nimankaa dhibaatada haysata inaanu annagu isdhex marno oo aanu haddii alla ka dhigo horta ugu horrayn guri aanu bilowno gurigii maanta waa taa seeskii la dhigayo bulukeedkiina waa kan agtayada yaalla ee faraha badan leh ee isaguna halkan toonsan wax adduunye ah oo aanu haddeer faraha ugu haynaana ma jirto laba hablood oo aad iyo aad aanu ugu ducaynayno khayr qabayaala ayaa markaa lacag ah gaadhaysa $1,900 marka laysku daro ugu soo tabarucay oo noo keenay 1,900 ayaanu iminka ku bilownay oo aanu haddii alla ka dhigo aanu ku bilaabaynaa bulukeedkana haddii alla ka dhigo waxaa bixisay magaalada ayaa bixisay sibirhkii lagu sameeyey iyo samayntiisaba magaalada ayaa bixisay waa 3,000 oo xabo gurigaanu u dhisaynaana waa guri baloodha marka waxaanu walaalaha iyaga islaamka ah ee diirnaxaya meel kasto ay joogaan qof kasta oo wax ku soo tara na waxaanu uga baryaynaa ilaahay subxaanahu watacaala in uu wax khayr la siiyo dadka muslimiinta muxsiniinta ee waxbixinta jecel ee inay khayr iyo ajar ay gashadaan waxooda jecel waxaanu u sheegaynaa in ay ku soo caawimaan nimankaa xanuunsanaya ee guriga u baahan ee hoyga u baahan iminkana ummadda muslimiinta dadka jaaliyadaha dadka degaankan u dhashay waxaanu u sheegaynaa dadka inay soo caawiyaan inay maxay hayto ka qayb galaan hawshooda waxaanu leenahay annagoo intii hore ee waxbaxsatay u ducaynayna oo leh ilaahay miisaanka xasanaadka haydiinku daro ee ilaahay aakhirana si fiican haydiinka abaalmo waxaanu leenahay ummadda muxsiniinta islaamka meel kasto ay joogto ha u soo gurmadaan ha u soo degdegaan waxaan muslimiinta iyo dadka qurbajooga u dhashay degmadan aan ka codsanayaa in la soo caawiyo dadka saddexdaa nin ee dabada halkaa naga dambaysa ku xidhxidhan ee walaalaha ah iyo dadka haya iyaguna aan waxba dhaamin ee walaalaha waxaan ku codsanaynaa saddexdaa nin ee waalwaalan ee caafimaadkooda iyo noloshooda kaleba aanay fiicnayn inay soo caawiyaan waxa ay ku caawin karayaan gurigaa laga warramay baa ugu horeeya geedkan aad arkaysaan ayay muddo 15 sano ku xidhnaayeen saddexdan wiil xanuunsanaya oo ah dad walaalaa sidoo kale walaalkoodii afraad ayaa isaguna muddadaasi ku dul xidhnaa oo hayay islamarkaasina danihiisii kaloo dhan u seegay ma haystaan hoy ay ka galaan dhaxanta dabaysha qoraxda iyo roobka midna balse dadka deegaanka ayaa iskutasha ay sameeyeen waxay ku guulaysteen inay ururiyaan waxoogaa sibir ah iyagoo sidoo kalena qayladhaan hore ay direen dadkii ka soo jawaabay ay soo direen lacag aan buurnayn oo gaarisa 1,900 taasi waxay keentay saaka lagu bilaabo dhisme loogu talagalay in lagaga qariyo dabaysha dhaxanta iyo roobka dhismahani lacagta loo hayaa waa 1,900 oo keliya sida la wadoogsoon yahayna kuma filla dhammaystirka dhismahaasi
المودين تا يوريبان قربات كي يحكرات كي دقمدا ودا مقاس هاك يسوي مقابت اللقاء أم كي يسمعها سي وحيد ما انتو يتبعي سي نحريس لوقع سيدان برشوين تكالا دوان اسلام كي كودا غان دافاها دوني دا إن لقا غيب غاتو سيدي لو تاقير لها نرسو عاون لها رقا سيد لان يرضا يحانو صنايا وحانا يسدو كلا شاقين قضا بضا وقوهر رأيي اللوب بهاي لقا غيب غاتو عاون تا دات كاسي مسلمين تا يحانو صنايا يقوهر ريسو لما يستيركا لسمها لودي سيئي لغا حرينا يو دحانتا يو رابكا او يوغو اي مروالبا اي دبنويهين يوغو سيدو كلا مكو عصدي مسلمين تا انقا دقالها لغو سو عاوية سيدو كلا لغا غيب غادان دوانا سيدي عافماد ايبا بحشي لغو دون لها اسلاماركا سينا دختار لغو غادي لها حتى با عيد كستا او اسلاما او كدام قانا يسافوريو غني وحلقو عصنا يأينا كسو تشوابان اسلاماركا سينا ay soo taageeraan soo caawiyaan dadkaas islaamka ay xanuunsanaya saddexnina wixii dhaqaale ay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan tabarucaadka dadkaas islaamka ay xanuunsanaya waxay ku soo diri karaan lambarada shaashada ku soo bixi doona.